wuxu nafadiisa geeyay dad baa geeridaa ninkaa ku timi iyo faamiligiisa ku timi xaraabo ka dhiganaya oo baraa bulshada la soo fadhiyo intay qaad yar xun soo cunaan dadka soo hor fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asiyay aad ku salaamaya asli ayay aad ku salaamaya asli soo dhawaad oo soo bata soo fadhiista waxaanu ku hadli doonaa geerida ku timi taliyaha dhintay ee abdaal ku dhintay iyo faamiligiisa ku dhintay waynu ku hadli doonaa la soo dhawaado xogto dhan anaa idiin hayaa warko dhan anaa idiin hayaa dhamaray wanku salaamayo walaal soo dhawow dhamaray farax siciid soo dhawow muna soo dhawow muna yariisey soo dhawow naadaro soo dhawaada inoo yar shargareeya soo fafariisto بسم الله الرحمن الرحيم هبي ويكن دباد لي دمانتين ان سو دباد الهي اون حريستو الهي تن فردوسا غيو اد بانكو سلام يا مونا ادني اد بانكو سلام يا نابتي سو دباد دد با جيرا برا بلشيد انو دخ جيرا دوريا داي دد با جيرا انو دخ جيرا اين دوريا دي مودينو اولالدين مودينو اينو سو دوويسنينو او هديا هبين برا بلشيد لا سو فديا in dadka isku duraan dadka inay isku duraan duriyadu inay isku duraan duriyadu inay iscaayido duriyadu inay ismaagto duriyadu inay aflagaadeyso wixii yaray dhacaba ay si khaldan iyo ku qaataan oo say doonayeen oo shilimaan ay ka helayaan inay u qaataan dad aabeen ku dhex jira duriyada duriyadu hore maaha duriyada taqaaneen maaha waa duriyad Facebook barato qadaa shirkadii qadaad weynta ku dhaqmayse weeye waa duul idinki leeyahay nin baa dhimanaya imika duriyada baa la dilaya ama dhimanayaba ninkii like baa lagu doonayaa iyo comment baa lagu doonayaa like iyo comment baa lagu doonayaayo wala iska af laga deynayaa qaarna waa af laga deynayaan qaarna way difaacayaan waraad iyo aad banii salaamaya dhamaantii meel kasta aad joogtiin in ninka taliyaha dhintay ilaahay uu naxariisto ilaahay jana farduusa agiyo ilaahay jana farduusa daagii waa nin weey aniga adeerkaya annakaana og sababta ku dhintay annaka og qaar baa jiray ku meelaha iska carriyo baray bulshada soo galay soo galaya waxba uma aha isma xigaan isku qabiil ma aha meel allaale meel iska soo galaan ma jirto ilaa salaayo dhaliyaas maxaa ninka la dilay oo hadli weyd ilaa sunni kan warninka waniga waa adeerkay de warnin maxamed axmed anna maxamed axmed baa iska daaba abar jaclabeed iska daa maxamed abubakar iska daa nuuc iska daa axmed faarax iska daa faarax abdulla iska daa ninka waniga maxamed axmed anna maxamed axmed baa halkii goosay si weeydi danaga aniga garanayna ninkan dadka iminka markay qeyladii dadka ka deegan weydeen reer jamcawaalo dadka kibir ka daayay inamada yara reer jamcawaal ee meelaha soo gelaya iyo dumarka reer jamcawaal ay istaba socdo ninka ilaahay baa dilay haddaad leedin ilaahay baan anagu ka soo horjeednaa sababtu ilaahay ninkan u dilay wax idinka idin yaala weeyey haddaad leedin ilaahay dilay baan ninkan ka soo horjeednaa oo qabiilkii kalaan caayno af lagaa deynina nimay u dhaqan meynu lahayn dhaqankeena waxaa muu hayn ninkaas waa dhintay ilaahay aw naxariisto de raggiina waa talabiin soo qabta waa ku hadda wada dhaartay oo wada dhaarteen dhaar bay mareen kitaab jaamacay gacanta saareen kitaabka maxaa ka weyn kitaabka maxaa ka weyn facebook gib imagu wuxuu noqday facebook nin baa naagtiisa furayada facebook somaliland buu gaadhaya nin facebook ugu balaayaba shubniyo yaa facebook uga balaayaba nin baa gabadhiisa furaya waxaanaga hebel baa kusoo qoraya darto gabadhiisa waan furay de facebook waa inaga horeeyo ninkaas ilaahay uu daawo naxariisto mujaahid qaran buu ahaa nin dhintay weeye de shilka gaariga uu ku dhintay ilaahay uu naxariisto kuwaa dilayna hadday leelayay way dileen ay wuxuu ay dhab tahay inay leeyihiin way dileena dayaga dhaartay iyaga u taala iyaga dhaartay iyaga ilaahay loo hortagaya iyaga ilaahay loo hortagaya ilaahay uu naxariisto imiga mid baa jira inaad maqasheen mooyo leeyahay waqandi wax noocaasan maqlayn iyo wuxuu inuu yahay waxa la yiri qofka waa habar jeela dhashay isaguna waa ciidda gale waa sida laygu sheegay weeyaan uma aqaano waqandi la yiraahaa mid waalin weeye sagaashka ba taqsiinsan oo qaad cunaya inaad aragteen mooyee
habar jeclay ninka saal idinka dilaa, habar jeclay saal, habar jeclay caynkan, ninkiina waa la qaatay, ninkiina waa la dilay, waa baal u baal buu eegiyay gebigiisa, waa baal buu eegiyay, ma garanayo afrikaan uu joogo, afrikuu joogaa kulli, laakiin ma garanayo meesha kasii tahay, inay ama kiinii uu joogaa, ama dalkii uu joogaa. Maalin kasta duryadu isku dira, maalin kasta duryadu isku dira, wuxuu naga faa'iidayaa intaa yara qaadka cunayo. intaa yara qaadka cunayo ayuu ka faa'iidayaa. habar jeclay ninkiina waa la dilay, shanina ciise musaaba ka haystay, gaaday ku qaateen, dhagaxaan bay madaxa kala dhaceen, way jejibalwaxaas balwax meeshaasa fadhiyayga dilaahab idinku dheeriyey. idinkuna aad maqlaysiin ina dhaakina halay baan isagana hadda wada hadalay, isagana halay baan u sheegay arrinku sa wax u dhacay, waana ilala soo hadlay. ilaahay u naxariisto adeerkay, ilaahay jana furdiso daagiya daadeerkay, waa nin maxamed axmeda weeye, waa nin adeerkaya weeye, halkii ugu hoosisaan ayaan wada nahay. dadkan ka hadlaya meelaha la cararaya waa beentood weeye. amaqlina ninka waa laga samray, ilaahay baa dilayda ninka, ilaahay baa dilayda bilaande mudrin, ilaahay baa dilay, waa dadkii dilayna way dhaarteen. ee dadka qaar baa jira, dadka qaar baa jira mijin qaada ku dhaafsanaya dadkoodii, sharaftoodii, karaamadoodii, kuwaayo ku qaad bay ku helayaan balka waraan balka leegta ku dhaafsanaya. balka dadka laygta ku dhaafsanaya ka warrama ilaahay baydin ku dhaariya layg uu ka heliyo iyo commenti uu ka heliyo duryadii adhiyaabeen aan isku diraya ee duryadii da soo dhex fadhiya ee idinkuna duryadii aad maqlaysiin facebookan baa idinku cusub facebook garan maysiin reer miyi baa tihiin subxaanallah shaqankii waxaydi keenaysaan dhaqankii deqdaad weynteen bari horaan idin dhigaan waxaan iska daaya waxaana barinina ilaahay u naxariisto ilaahay jana furduusaa geeyo mujaahidkaas wuxuu ka baxay reer somaliland oo dhan buu ka baxay dowladduu ka baxay qaranka somaliland buu ka baxay ciddi shiine ma jirto ilaahay lahaabaa qaatay ilaahay lahaabaa qaatay wayna dhammaatay isaga iyo intii dhimatayba ilaahay u naxariisto dadka makiin uu jooga anigu qandhahaas asalaamu calaykum asalaamu calaykum khayr naadaran fiican tahay alxamdulilah ka waraa caafimaad saaka yaa dhintay aan fiican alxamdulilah taliyaa ku dhintay daraatoole abdaal ku dhintay markaa arrinkii facebook iyo meelaha la carariyo inaga lahaayeen ciise muuse taliyo horey dileen kii imaadana mid kale inaga dileen habar jeclay manacasiin bay nahay habar awalan iska celinno aan dagaalanno habar awalan u tagno arrigaa maxaad leeda qadaadooyinta waxaa wado dee qadaadooyin dadka isku daran sooma qadaadooyinta waxaa ka daran ba qaar duriyadaayo imaan beley baa ka daran ba imaan beley ba walahi ku dhaafsanaya adigaaga dhamaaba walahi imaanka ilaahay walaal isagana tc waa dhammaatay qofka haduu dhimanayo cidda celinaysa cid ama qof duliya ama cid kala dilaysa maay cidna mcelinmarta cidna macelinaysa ilaahay baa qaaday qof xitaa lagu sababi karaa ma dhib bay leedahay warsad weligeed dadka la dhiman jireen qof la dili jiray waxaan waa dadka isku dirayaana waa xaasidina adhegeysanina duryadu daymika wax walba iska maqashaada waliba dareer jacwaal oo lagu yihi dad baa idinka laayay dareer jacwaal reer jacniyo miyaadeen dadkii horta niyo dadkii habar awal dadkii sanadka maanta horta niyo muuse bixi habar awal wuxuu soo jiiday aflagaada wixii dhacaba hadday habartii dhuustaba habar awal baa ka dambaysa weye hadday habar dhuusta wixii xun baxaa waalad waxaas mada wa cidaiyaga ku dhowda kursiga da kusoo carariyin soo ma hadda abar awal baalkam iga soo carariyin oo iyaga wasta kun shaanid hadii inagu qarxinaya wallahi billah mada caadiya kaftanku halkeeda laakiin dee wixii kalena waa laiska daaya wixii kale dadka wixii in dhabla ka dhiga maaho life lasoo galo dhalinyartii laisku diro dhalinyartii jeclayda dhanta laisku diro oo laiska hor keeno warwa anaaba shiritoole waxaas ka hadlaya dadkan intay lamoda wax walba iyaga dad baa jira wallahi adugu imika dhahaysay dad baa jira dadka isku dira dad baa jira iska dhigaya reer somaliland inay yihiin dadka isku dira oo afka isu geliya wallahi dadka xitaa ahba dee oo ah oo xumaanta in laislaayo rabo dhagaxaan laisku shiida dee raba dadka wanaag ma rabaanba wanaag ba ma rabaanba dadku waa walaalo walaalo dadku waa walaalo tulba la yahay kaftankii dacayadu waaisku dira maaha ina yaroo meelaha kasoo nacnaclow noloshiisiiba meel allaale meel kana wa qandho layina dee dhegeysanayaanban aanu la yaababa wallah waa dib jir caadiya wey dib jir caadiya ka muuqato qofkan inuu dadhintayba noosh ka dhacayba wallah urayo meel yarda saa usoo fadhiyo taqsiin qaadana dau taagintakacay kacay yadhyaabeen kacay waxa waa lagu war jaa arda dhashay ba lagu daa faarax ba dhahay ba lagu dis wa ma maaha isagoo marka waa sida laykuuri wallah qabay ku dhex xishood marka muxuu yii oday tolkaada laga dilay u taagan yahay miya
war hadii aan habeen wax isku dirayaan habar jacay dadka ku diraya maro habar jacay ilaa habar jacay iska celiya dahab war yeeshay xidigo kala xidiga maro ilaa iska celiya habar jacay habar awl iska celiya dadkiina bay laaynaya war wax xidiga imka halka ka hadlayo kala maaratay ka imka halka ku jirso maaratay wa kaaso kale ma taqaan xidiga wa kaaso kale dadki wa dadka dadka dawladda xaq uga shaqeeya iska dad macaadiya ma jiraan inuu dadka caadiga ma jira laakiin imka laftirkeeda dawladda waxa noqotay local ba yara noqotay daaliya saw والله ما ورت وحيا بدن ورت استان بري دو جيران لكن تاغير نبا دين دولدو وهينا وين نو هاي ناوم وينو هنا لكن دا انغ سيلاي من تابع جيرين دي سيلايو وعدي دونتا لها الجرت عدي دونتا وحكورن جرتي وحو ها مدحونا سومان لاند ها ها عدي دونتا ولا هذا هذا لكن بروات ولا ما جات جيرو وحل دون دولا كورن جيرو قبل يسمع العاي جيرين مو سلو كل مود كله كنت بلق كوسو كلي كدا هاي ما حد مسكر تي حد مسكر انا سيد ما لو درم شقو اودك ملعب بو بخيا ان لا الى عليه waa kaftan waa ay wixii kaftana waa kaftan ruuta marka la soo sheego wixii runa waa run marka dawladda dil yar mucaaradaha xanaaqina xanaaqina dhig idin ku karin waa la si kaftamaya meesha wada caadi san dhaafin yaan isla dhaafin dacaada qofka dhinteena dee ilaahay baa dilay ordu dee iminka wax warda soomaalidu waxay soo wadan dhahaan dee si qofku u dhintay walaa waa bilaa akhlaaq dadkan dadka dee ordu ilaahay baa kullu nafsin daaiqatu dulmowt dadkan akhlaaq male ilaahay waa sheegay dadka akhlaaqmo dad weeye dad yaraantoodi hooyadood dad dil jirtay hooyo daama abood dil jiray lagu jiray waya sayxo abaabay manayo dad sirintoos dad dil jiray qof aad bidal ciyaar jiray waa qof fadhinta ka hadlayna imisa maalinta xamar ku dhimata ma la isweydiyana oo yada la sii dadka masaakiinta 500 qof mar dhimata macid bas weydiisa waxa hadda waxa inay isweydiisa keenay dil ilaahay u dhinta baal oranaya heerkaas dil u heerbeel badal arsi bay dilayno aynka aynka aynkaas iyaga ka dambeeyay wala nabad aan cunaysade nabadu dhibaatadka ay dhibto maartay waa ismi subhanallah nabad bad haysata reer Soomaaliland ilaahay baa nimcayda siiyay dad baa 1500 ka dhintaan dadar 1500 ka dhintaan 1600 ka dhintaan aan waxaasna wax oohina ka keenin marka ilaahay ka baqo dad xishooda oo dawadka daa ku cad furina wax kala soo ay soo garaacayna ku keenay lacagtaadii hayde aqbadna iska bixiyo aqbad iska bixi insha Allah oo gudub aqbad diba maxaan aqbad xitaa xitaa waxaan u sayaa halo walaal maxaa ku helay madxan sanaysaa mayde mayr dadkiiba hadda inta ku raaqo qofna hayra xanuunsan ama meel baan yara mashquulay halkaas bay ku arkayeen warsadaha fadhiya dalayfta dalaytana si dadka lacagta si islaamana bedel la gelin meedana tabaa ma ma karabe mid ba ma aan karabe islaamana bedel la gelin lacagta si ilaahay ka baqo war islaamu wa balaayo islaamu wa balaayo maalin ba kistoono ku xigta kista kana ku sawi wala boodo wad ban baad yaa ku salaam yaa dadka ku raaqay allah ku barakee salaam maani wana sanad ya saxabta een warweydin ka hadlay anigu intana aaminsanaa waa idin sheegay ilaahay uu naxariistay mujaahid ka dhintay ilaahay jana fardusaa geeyay adeerkay een dadka meelaha waraa walay dad dalga iska celiya waraa walay iska celiya dadka niyo qofkii idin yimaa daba gargoos sadaa ku dhufta reerta awalda meelaha ay ku arrayo reerta awalda ilaahay habra walba din naga dishay inda aanu ku qotfo naga taa ku dhaa wakiilays hadlay odayrkii ba hadlay naga taa ku dhaa wa السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته شو برو انت الحمد لله برو برو ما شنو تشغنا ده سناب شات كي ما والله بين كجرنا عالم كو دم بادرنا كلا سوده غوري غيره كنت روح بدايه ما حمني سبع سبع ليه وررت مره هره وكو مره هره وتليها وانت عسيدين اي فاميلي اي قرابته با يا هلكبه مركز مركز لبادنا ان هذا هرت بهاشي qabiyalada hayd faraahi ka soo baxday kowdhi aad iyo aad marka duriyada durayno sax
wax badan baa la xeerin jiray berigii hore oo milgaha ragga lagala xishoon jiray social media iyo maqaaxi ama marfash lagaga hadlo. aad iyo aad qofkuna waqti buu leeyahay de Ilaahay u qoray inuu dhinto. صح markaan iyo horta anigu waxaan jecelay mar walba in horta xasiloonida iyo nabadda laga shaqeeyo. aad amba sidoo kale kale inagu qurba aynu ka joognaa Ilyas oo waxaan ku taraynaa waa biilasha la diro moogta صح iyo qof lagugu soo qayliyo eheladaadoo dhaawac ku dhaco dhaawac joojin loo sameeyo dawo. aad iyo aad wallaahi taasan been ahayn. laakiin inagu rasaasna ma dirno hubna ma dirno horta kow dhisida reer xamarka wallaahi qaar baa dira qaar duryadaa baa dira rasaas dira oo hub dira oo lacag dira anaa warka ku haya. aku yara sheekee nin baa wuxuu igu yidhi bakaaraan laba bm ba iyo laba igu yidhi iga shaqeeya magaalada nuuna la degan yahay moogta. haye bakaaraan laba bm baa uga shaqeeya laba iga shaqeeya buu igu yidhi lacag badan bay soo saaraan. haye miyaad reer laascaanood ahayn buu igu yidhi dee laba arbeedhe ha ku shaqeeyaane aad dirtide. sax markaa waxaan waa kaftano waxaan ku yidhi niyow markii aan waddanka qabsanaan taliskii siyaad barra ka saarnay sax ayaa waxaa dhici jirtay baan kuhi waxa la yidhaahdo niman dhallinyaroo qorya qaato meheradaha boobo oo dadka dhaca jir jiray baan ku yidhi sax markaas inankaa waxa la yaqaana aabihii hooyadii abtigii adeerkii walaalkii haye qoriga uu sito iyo isagaba waa la xidhxidhi jiray geed baa lagu xidhxidhi jiray baan ku yidhiyo lacagtuu dhacayna waa laga qaadi jiray amba tukaanku u boobay sax markaa dayday baa la odhan jiray qoriga waddanka la soo galeenu niman waxay ahaayeen iyagu waddankan xoraysanay odhan jiray good aad baan garanaya ninka hadduu nin dilo tiirkaa la geyn jiray amba aabihii baa la qaban jiray amba walaalkii sax ha markaa saasay somalilan horta ku degtay ku caano maashay sax ha suldaan adigoo meheradsuldaan qolka yaraad ku jirtid baaqi waad gudbisee aan kula kaftamay qolka yaraad ku jirtid suldaan ma adigaa sidaan doosa samaysay sida digaagadaha mise habartaada hadda ku samaysay qolka yar arta niyo briyahan waxa kugu badan habraha kugu badan mogsiaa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 a
gabdhi. inaa arictaani waxay ku dhacay, waxay ku dhacay laba jacayl bay ku dhacay, cod jacayl waxay ku dhacay, boos tifa iyo mid nagad tifa, labadiiba ay ugu jiraan boos tifa iyo nagad tifa ee guriga qolkay qolkan yar madiga saan ka dhigay, mise islaam baa ku hagaajisay sidda. Waxaan wallahi la maye yaa mayna dheere in kaftan ee guriga yaraana sharaxdo design-kaana sameeyay. ma sha allah war nin balaayaaba taybe haddaa qolkayga hurdada saa ka dhigi doontaa. oo marka adiga isdaberay oo adiga qalabka qaatay oo adiga saa isku sharaxay adigu iyadoo cidba ku diran waxaan waxaan bayadan cudbay diran aniga qofku dee hadduu isiraahdo wax qabsan wuu qabsan karaa. dumarka rag badan oo dumar ka maarbaa jira, inkastoo balaayo loo baahan yihiin moogta. wallahi dumarkoo balaayo loo baahan yihiin, weligaaba cunto samee, cuntada yaray gabadhaa dumarkay ku sameeyaan baa ka macan taad boqolka jeer dhismayse. suuligaaga imika joofeel walba ku shub, cadar walba ku shub, kaadada ragu way urtaa, laakiin hadday kula joogto wa udgoonaanaysaa, bal ku dadaltaana. wallaahi ha waxa weeye iyada dawo uga dhigba kaadada dumarka dawo uga dhigba suuliga. hadda haddii lagu yimaado qolkaaga yar waxa laga yaabaa inuu wax ka yara jiraan oo dee magaranaysa. haayo haayo sax haa de meel de imigaru waa yaaba su-aashan ku weydiiyey weeye moogta deeta kuwa reeraana baan qolkaa yar saagu isu dhex toosine. waxa halkaas yaalaa ma wadnaa nima jacayl ba kaa qarxay walaal horta ya horta de halkaan calankii somaliland baa meel fiican baad calanka somaliland dhigtay wallahi libaax nin somaliland dharaan hay allah ku barakeeyo libaax allah ku barakeeyo meel fiican buu ku leeyahay calanku yaalla walaal arkaa. markaas anigu waxaan meel yaro soko kama hadlay somaliland, waxaan ay dadka ku mayalka adag lay magaratay adiyaa waan ku arkay dhowr jeer baan ku arkay adag meelahaas suldaan marka deerta maanta uunbaa qadar ku dhacay inaan wada hadalle 4 sano 5 sano meelahaas aad igu jirtaa. waxaa ii sheega facebookgayga ii sheegay inta contactiga lahay. ha wuu kuu sheegayaa habi new york kasta wuu kuu sheegayaa, ama sanad kasta marka gaadho qofka inta intaas haddaad joogtay ma odhan. marka horta inaad saaka horta niyo maalin baan ni soo baxaa baa la yidhiyo dee nabadda qaata. horta saaka adeerka horta waa kaaga tacsiidaynaya. saax ilaahay u naxariista, ilaahay u naxariista ee si wanaagsan oo gobonnimo labada horta u hadasho qadar kugu dhacaa. ha u dhaa ilaa qadarku ha
شيل قاربه كود انت واحد شيل قف قاربه دماغها انت يعني. على قلب القضيه إمك فرانسيسكا، فرانسيسكا أبني جيسها بين لقى الشيكين أيو مدحوينه هو سدا وتاجم بقط بدي وحيوري هدا ندون أيين إم كانوا جو أنس دلبو لي أمبان ديلها يدلو صح لا وضع بقول قف هالكافر ديابان سكوب يحدي لي يابون مركب حمايان صح وقت يقول لي يا إلهي قدرين اديات واحنا ديان لا سياسه دين سياسه دي مكو واحد نيجي دكتي غير هبل غير هبل غير هبل اساقي والله كلا قريا مركا اساقي ده لا كلا قرنا لفلف بها دو لا اسكو قفسن يا وخي ان سو دافنا بي دب نوغو علنيا صح مركا هي هانك هي ولا اديات بنكو سلام يا ان بدك انا اب سوقت بخو سلام يا اب بخو ولا الياس هو اب بخو سلام يا خير بكو رجيني ولا ان هي شاء الله ولا بالله هي ولا ما نفع هي اد ياد بدي السلام عليك اسنو هو ها لباحي بو دولنك لي هي ريد سومالي لان الله بركيو ان وحنو لنا غير انا كشغينا وي ضدك انا نسكو درنا ما inaanu dad aan waxba samayn oo walaaladeena oo sharaf iyo wanaag aan ku deganahay inta loo soo galay bareeb bulshada daraska maago lacaayo oo lula wasaaday sameeyeen waxaasay sameeyeen wasaasay sameeyeen nimayo wixii dhaawaa dhacay ninka ilaahay ba dilay gaara la dhacay waa la dhaartay kitaab jaamaca gacanta ladiin saara life baa ladiin soo geliyey ilaan life tada misantina life baa ladiin soo geliyey kitaab jaamaca rag iyo gacanta saaray ma kitaab gaad markaa diidantay ma dhaarti ilaahay baa diidantay maxaad rabtaa markaa waayey marka dhaarti ilaahay diiday ee la ku dhaartay inaan yaro soo galay halkaasoo shaadhkiisu kala dheer dheer yihiin oo qaadira ka muuqato oo ilaa xalay dhon qaad cunayay ama imika saacadda ku waramay afka ku hayaba ayaad maqlaysa markaa inta kitaabki diiday baad quraanka ilaahay diidi ramayo nabadda iyo wanaagga dalga shaqeeyo nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo annagoo daanay reer chamawal waan di faana dad duriyada ay booliisayga Soomaaliland ma dadku noqonaaba booliisayga Soomaaliland ma arto duriyada wara chaawa walla booliisay anaga booliisay anaga dhigaba ni Soomaaliland ni walla wixii dhaawa anaga ma soo qabayn bal dad mucaarid baan ahay ka warramay ilaahay baad ku dhahay mucaarid baan anahay ba oo la isku dirayo oo meel had iyo habeen la maagayo oo wax allaah waxay sameeyeen Greenland iyo Soomaaliland kooda dhimanaya yar iyo weyn war booliisayga ciyaarta ka daayay booliisayga Soomaaliland warar jamacwaal oo tolkay laga daayay ciyaarta ni booliisayga niyo booliisayga la daayay booliisayda sharafta sharafta iyo wanaaga niyo tolo maanta abtigay soo qabtaa bal maanta ee suldaana oo nin wax badal og bal isaguna bal baaq idin duray hadduu naga qabto weeyii duu naga qabtaa abtigay وي يا ابتدى واحد ودارته هو قوم وهي يا الا داي الا داي عبرت احنا اسماء عند ذوي ولا محل هذا يا اسماي اسماي واسك على انت من كفر وين وياك اسماي انا وانا ابي هبر بلا اخلاق او نعبي انا ما دغيسونا افراد بلا اخلاق ده هدان هبر بلا اخلاق ان دغيسني سيده ادغو كره سريبدان قبل لا انا هبر حسن ده فديسان لا تماندا يا تبريا بعد يبين له ورواد السلام يا شرفت يا وناق يا كرامة الله قاطو المادر بين كبير يوم أنا هيدا دوري الداي يا الله سوك هندرين قد أدوين بين سود عقليسة قد أدوين تين سود عقليسة ده سوك قبرنا دد با سوك هندرية دد با ما يعيد دوري الدا ما يعيد دوري الدا شرفت يا كرامة الله كسو قارية بقول دور وراه بريلاي فني يبين له herbal life ani bilna hadan lacag rabaan u xaraanani wala herbal life halka la soo fadhiisan la hadhiye habeen ilaan ka idin la shaqeeyso dhaliyaaso herbal life halka la soo fadhiisan la hadhiye habeen dan xaraan doonin iyo lacag xaraana asma demon mana habara hada doonti ma shay tan jir noqoti anaa waxaan aagalay mana habara kula ma sadayay waray soo graayn ma hada soo graayso ma lagba ku wadayna hada soo gaarkay adeen leef ku jiray ku walaalana niyo nugu xuma nugu xuma nugu xuma Allahu Akbar rahim asafay qabo
زياد برعم حالي صو وعي صانقة هوار كوكو دعي السلام عليكم يا رين هذا عليكم السلام عليكم حالي صو وعي صاي شك بلو وعن كو سو عيا انا برتن تعسي قدرت من رمنا كو دعي انا بوقتي انا مو هيا انت عصد هيا انت عصد يا ديم تبع تعسي دين سا نيك هذا قاعد برتا اقول بنتي اللي بها لما يعني تبيش انا نحرس شفتها واحد يرضى وقري على يا يوم وحن خوري إذا هون نحرس لديه كورا دار كان وقري دريدة داس كدرة يد سود حقل يا محل الله دريدة داس كدرة يا ما قاعد دريدة زي ستة هذا دار كان داس كدرة يد داري يا بين خاص إلهي ونحرس تمرحون كوان تعسيد أنا وحنا كحوم هرون هانتي إن ضد الله داري قف إلهي لها قاتسي إن قف الله داري أبغى تخلى ضبع لا وتوم واجب بصدر ما خلط ما خلط ويا دوت تون صوغ له لان كل جوار دنتي هذا واحد لا خلط النور تنام ضبط كاس ما ضاف كاس سات نينكو شر وأتني ولا نينكو لح نين بلو سعود ده كل جوار دنتي ويا ما بركو احنا قرن ساعة دار ده يجي الأوجادي سوما إم صباح كل قاري وضو سعود وقف كل دنتي أنت خلي بدأ ده هاي ورتو إذا ما موت سعد ضد ما خلاص ورتو واحد موت واحد واحد على سكواي صورت موت ارتضو موت واحد على سكواي صور صفاي يمسي موت ما يلو قف دنتي ولا غير نادر ما هاي وين سوى حد عين بلا شيك أرب سوى حد عين ده أنا ما مشان شو قفت وسام شيء هذا ما هو رماسيده وإيك دارته وحكينتي أرين كي باوي حق لي توهم بوغلا ما فهمت هي مركا توهم كي برقا ناي ساري ينادو كوا دارتي دوانا نكو قنعنا هي لكن خذي دوك قد سكودر دماغك أي عروة ناي نكو كلا يا دانيير تابي ملاي ناي دي نما يو تلكن دي يلا سكودرين خذي قد انت ما برش عروة والله نادري انا قبيل كسب حتانا اقوي انا وحاس ودك هو حوي ودك هو ضي انا قاعد يرخي marka ay nin hore oo hortay nin hore oo la dilay oo wabar jiraa oo isagu ma hadday sarkaala oo la dilay bay adana way bunbuniyeen waxa adana kii labaad bay adana la dilay ciise muuse dalas kii iyo waxna caas milaasi dilay xariin dabiraa مصاصي شكله هاي تقعد ساسي هذا ولا نادرات الياسو انا قال واحد مكري ماشي محي هاد ايش هيك حلكي لو قد لي لبدا سركال نينكي سرك قدبرسي قاعد تشوكر صح اير مون مختص كقاعده انا مختص كقاعده اسكي شيء هذا كان شدا كان اسكنارا تينا وقرن كان الى لي المطور قرن المخرى يدين يري صح ميك حتى انا انا قهر لو لطمان عندي جعل هاي انا عندي دل يعني دد كينا دل اسكو درايو يا دد سو غليو لايف سو غليو لعاق يرد كو قادانا يا دينا دد كيني اسكو دران هات إمك مدو دور سنة ضد مصيبة ودن كينا كود عذر هانتي صح ودن برو حيلا الو لا قنصم ودن لا قنصي منين وحن كبر شقن شو غيام سو ودن لا صح قنصي منين صح ودن دقال سو انت قلنا منين واحد موقتها صفاي نورت واحد وانت دورت انا اقول شيء كذا شغل شو اقول ما حد ما شغل صح والله وان شقين يا وجه جيلة هاي تمام والله وان تمام شقين يا وجه جيلة خدل خدل and anyway أروح أنورن لها دات كلا أنورن لها هل اسكت الناس لو قرن كهلو الناس لو ضد كشريع سن لها لو الناس لو رن هانتي جود رون او شيطان قال اسك نارو رون او وحن كوين مدحوين رير كستو مدحوين نقن دونا انا قرن كن دربع شما يا لو سمرو ها لا وضني لو وارو وارو باقي صفاي حالي صفاي وان سلام انا صفاي لو ورق قرعه على يو بيت كاغي يريو حل ورق سلام انا شرفي how do you know انك بعد عني ناظر يا صدقوا واتنا بعد عني يا هذا الكلام قدر يا ولا سو بيت نوعني صرت لابن كودري ما والله بعد نعني مسكح برعنا يا مسكحة نوعي وي تشيز اوكي اوكي صفوال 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 هو يوا قبل بالعياوي صفوال والله بالله علاوي يا قناة وين تنجز كتشوف تقول دنجد بلا نعلان دنجد دير بس تاكل يتها نبدو مهم دات كاين ناس ديال سكودرنا ماها عندك غير هي تاني يو اس ار مقال كاين دمبي عندي غير تريا توسان ما نفي عن سيدي نو اتو دوركينو وكا ون لوف نبدا بقرتي